wuxuu xirnaa koor iyo sarwaal madow ah wejigiisa waxaa laga dheehan karay dareen muruga leh iyo damqasho dadnimo xaafadda masayla oo ka tirsan magaalada dooxa ee dalka qatar waa halka ay ka mudan tahay teendhada tacsida allaha u naxariiste cabdixamiid sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi waase halka uu sida lama filaanka ah kaga soo muuqday shaqhsi ay si aada u ilaalinayeen sirdoonka turkiga iyo qatar si aanay dhibic dhiiggiisa ka mid ah ama aysan gacanta ugu dhigin cadowga baadigoobaya ee ah yuhuudda iyo xulufadiisa qofka aan ka hadlayo waa ismaaciil haniya oo ah madaxa garabka siyaasadda ururka xamaas oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay tacsida qoyska soomaalida ah balse muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya sheekh cabdirashiid sheekh cali suufi oo qaabilaya hogaamiya ismaaciil haniya iyo raggii kale ee la socday hase yeeshee muuqaalkaas waxaa duubay sida la sheegay nin dhalinyaro ah oo ka agdhowaa sheeqa markii uu soo galay goobta waa ismaaciil haniya iyo sidoo kale khaalid oo ah ninkii la socday in mar qurah ay dadkii wada kaceen si gaarana ay dadka u farxeen isla markaana u qaabileen isaga iyo wafdigiisa hase ahaatee waxaa booqashada gogasha tacsida ku helinaya ismaaciil haniya khaalid mashcal oo ahaa madaxii hore ee garabka siyaasadda xamaas haddana ka mid ah madaxda ugu sarraysa ururka xamaas ismaaciil haniya ayaa sheegay in dadka soomaaliyeed uu aad u jecel yahay wuxuuna intaa raaciyey haddii ay soomaaliya awood lahaan lahayd in falastiin aysan ahaan lahayn sida ay maanta tahay oo ay gumaadayaan cadowga yuhuudda waa siduu hadalka u dhige isku soo wada duub hogaamiyayaasha sarsare ee xamaas ayaa degan dalka qatar iyagoo nabadgelye shakhsiyadeed oo joogto ah ka helay dalkan yar ee qatar cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho